ودنك وقتيا مركا ماها نين شريع لغوية غانية ماها إساقا أيا وغسرهي دولة دي سوماليا دو حنون إساقا أيا مدبتها غانية دعوة دا مركا ملام كيمات كسو أوغيسان وكتر سنة مست شخصيا إساقا فرق وغلي أو تحرى عسان بجر ما يقول سؤال هذا وراك سنويا ندام كوانو شاران لهرين كسو أوغنو ندام كيمات شروع دولة دي مجرطو لغسو أوغا أو تاغن مانتا ميشو وحنو غانسا مركا شخصيا إلا كاتسدو qof walba wuxuu sameeyay wuxuu ka ahaa dawladda markaas waa gartay amar isagu u bixiyay toos ah ama ficil had gudub oo isagu u geystay oo aad ku haysaan ama xadeyntiisa haysaan ama tixraac sameey jirto haday ishi ila wadaagi karto waan kula wadaagayaa waxaan kula wadaagayaa waxa wax dilaa waa askariga waxba aan xidiga aanay ku tolleen ee la dirowey ninka amarka bixiya meel buuska fadhiya markay maqala ninka madaxweynaha suudaan waa talahaysto madaxweynaha suudaan day isagu qorintu qaatay xabad lama tagin dafuur oo muskuleenin dad waa madaxweyne amar bixiyay isaga mas'uuliyadda qaaday ninkana madaxweyne ku xugeen buu ahaa isaga mas'uuliyadda qaatay wax la dul saaraya ma aha marka maadaama aanu askari ahayn waxaan ku oranayaa maanta maxaa caad sabtar qolgu halkaa maanta la mariyo dad ku soo laayo oo kugu cadeyn karaa ma jirto isagu wareysigan uu siiyey washington post wuxuu ku doodayaa in uu ka tirsanaa dowlad dowladdaasina ay waddanka ka difaacaysay koox jabhada oo maaragtay gaashaanbuurna ka dhiganaysay dowladda ethiopia waddankana kala qaybinaysay qaranka inaan difaaca mas-uuliyad baa iga saarnayd uu leeyahay wal qaranka aad difaacdid may waxa weeye inta diyaaradii xoogii dalka aad dirto inay magaaladii ay burburiyaan baa qaranka difaaciisba wuxuu noqonayaa in hooyooyinkii iyo maatidii iyo caruurtii sifilyanka ahayd ee aad ilaalin lahayd aad burburiso qaranka difaacitaankiisu makaas ah ku dooday waa taas sharciga soomaaliyeed ee uu sheegayo ee yaalay ee odhanaya hala burburiyo dad maatiya magaalooyin hala laayo hala gubo dadka halkuu ku yaala hay-adda subxaana wa taala ku yaala sharcigaas waxaa dad badan ay ku doodaan aan xataa soomaali ahayn ku doodaan in maxamed siyaad barre madaxweynihii dowladdaasi uu ahaa nin kali taliya taladu isaga ay kasoo fulaysay dadka kalena ay amaradiisa fulinayeen taas miyaad diidantay soomaalidu waxay ku maamadaa man sharafa soomaalida maha waa carabta taasi man sharafa nafsahu fahuwa shariif qofka bini aadanka waxaa jira waxyaala uu ku xaragoodo maanta cali samatar waxaan sharaf u ahayn lahaa isaga oo markii uu arkay maxamed siyaad siduu u wadayay ilaahda waranu waxaan ku jiri maayo ee waan ka baxaynayo ummadda soomaaliyeedna badbaadiya taasuu maanta sharaf ku mudnaan lahaa dhegaysigan oo kiiska berri ka furmaya wuxuu soconayaa baa tiri lix bilood lix bilood ka bacdi haddii maxkamadda sare ay go-aamiso in ninkan uu ka reeban yahay in dacwad lagu soo ogo waddankan maxaad samaynaysaa waxa weeye meeshan afrika maaho xabad laislama dhaco maxamed cali sabatar magaaladan la deganaa anugu haddaan shakhsiyan waxyeelayo anu ma jecli shakhsiyan in isaga waxyeelo waxaan jeclaan lahaa inta god yar lagu xidho inuu ka yara fakiro wuxuu geystay iyo dhibtuu geystay intay lakayd taasaan jeclaan lahaa meeshan afrika maaha qorina laislama dhaco wixii maxkamaddu ay magaranaysaa ay go-aamisana waan ku qancaynaa maxkamadii ilaahay ka weyneydna way isweysaa tan waa mid bini aadan weeyaan marka dhammaadka dhegaysiinka bacdi haddii maxkamadda sare ay laasho halkaasay ku harasaa dacwadiin halkaasaan jeclay anugu inaan ku haro waxaa jirtay waxa in badan bay soo socotay runtii laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii uu weli janis kale noo bannaan yahay inta maxkamad aan la tegi karo ee aan ninkaa dacweyn karo waanu la tegaynaa ka harimayno kaasina wuxuu ahaa cabdulcasiis maxamed diiriye oo ka mid ah shanta qof ee dacwadda ku soo hogay jenaraal maxamed cali samatar oo isagu nagu soo booqday daartan v o a ee magaalada washington waxaana ugu waramayey wariyaheenna haaruun macruuf dhanka kale waxaanu aada isugu daynay in aanu la xiriirno jenaraal maxamed cali samatar laakiin waa uu ka cudur daartay inuu xilligan ka hadlo arintan balse dhowr qof oo uu sheegay inay aqoon dheer u leeyihiin waxaa ka mid a faadumo isxaaq biixi oo muddo dheer ahayd danjiraha soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay gaar ahaana xarumaheeda geneva iyo vienna cabdiraxmaan caynte ayaa la xiriiray faadumo waxaana ugu horeyn weydiiyey bal in ay ka waranto aqoonta ay u leedahay jenaraal maxamed cali samatar maxamed cali samatar waxaa ugu horeysay runtii magaciisa iyo aragtidiisa ka-aanku markuu dhashay 69-kii kabacdina inkastoo aan safaaradaha in badan jiray dibadaha in badanna gudaha aan joogay 10 sano intii kacaanku uu jiray wasaaradda arrimaha dibadda madaxda saroo qarankana aan la wada shaqayn jiray haddaanahay wasaaradda arrimaha dibadda
حقاً حق شعان كبر صحيح ملاحي مديسة ليدرشيب كيسة فجي مديسة كرتي ديسة أغلقي سبباً وداني بديسة صومان المديسة قرتك إن دولة داس كعانكا أتكودة ترسانايدين إيا نظام كاسبة een waxa loo geeyay in uu lagu eedeeyo heedaha ugu u dooday xuquuqdaadana waxay ku eedeen inuu gabad falo badan geystay ee sarkaalka ugu sareeyay ee hadda noolna waa general maxamed cali samatar dadkan hadda dacweynayeen waxay leeyihiin isaga ayaan doonaynaa in lala xisaabtamo gabad faladii la geystay gaar ahaan kuwii ka dhacay gobolada qooyi ee Soomaaliya ee Hargeysa ka dhacay marka adigu sidee taa aragtaa aniga waxaan arkaa مدلس عن هذا الصوت المعني عن شوي يوان كا جنال وحان كتر سنة وفدي وصولاري وكتري قدو يحقوق الإنسان ويأس و سنة كي كن يتغال بغل يجدتن يتغال كي وكاني دعويد بير وكساق سنة أدين تربنا دولة الصومالية لهاي الشيء وهو يقرأ قصص لهاي الشيء هي بدل كيف لهاي في بيتني في بيتي دولة الصومالية بان أبن دقني دهانا صورت بيجي ورغا تشيجي سوى فقوق الإنسان كا دولة ودورة وهو أمنسي انترناشنال انت صديق الرو وشو طلب كاس أمنسي حتى بس صومالية هاك يا كسر الشقي قارف صوب يعرف فضة فات شيء دولة الصومالية وكسر شيء قدي صار شيء ولا قندي ولا كدري ولا باري قدي هير كرنا ووزارة هير برم قصة هذا وربحنتينا أنا هرب جينات من سنسكة أنا جا هي سفير كله وهدر فيرجينيا اللي تشوفه ولوي صراع عبد الله سعيد أسمع لا والله ما ذا دولة الصومالية مثلاً إني بدي أحضر إنسان كا أرين تاس نهار كله ببارة عند ذي دولة واحد سرعة الصومالية مكر واحد ربي وحلا في رأي إن كومبينيشن لوسة كذي الصومالية كومبينيشن هي لوسة كذي يصير عند الجرس مكر واحد لا والله ما عم بارين والله أمانة دولة الصومالية أيان لا هاي waa gartay ee kasoo caalamku aan baareentiisa amaantiisa halkeeda baa joogta laakiin een faadumo sidaad ogtahay ba dhibaatooyin badan ka dhacay 88 oo qoyiga Soomaali dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo Soomaalidu isla ogtahay caalamka halkiisa noo joogo marka ma waxa diidan tahay in dawladdi aad ka tirsanaydeen ay dhibaato halkaas ka geysatay marka hore inta dawladdi aad ka tirsanaadeen anigu dawlad kasto Soomaaliyeed baan ka tirsanaa xarriyada maalintan qaadanay 61 macallinimaan ku bilaaba 30 sano oo dawladihii la yaqaanay ay jireen shaqaale dawladeed baan ahaa marka dawlad kastaan ka tirsanaa waqooyi waxa ka dhacay waa run dhibaato badan baa ka dhacday laakiin waqooyi wixii ka dhacay lagama xisaabtamin Soomaali kama xisaabtamin dad badan oo waqooyi dad badan baa lagu laayay Soomaali nitti hubaysan oo dal aan darisnahay oo cadow ah oo Soomaali cadow ah oo dhulka haysta oo khaldaad taariikh ah ka galay oo dad Soomaali gumaysta niman ay soo hubeeyeen oo soo toobareen ayaa ku soo guulay dadka dalka ayagoo rabay inay kala gooyaan xoog in lagu isticmaalo iyo magaalooyinka in laga dagaalana ayagaa keenay dowladda kirtay oo kacaankuna ma fiirsan karin dalkii oo la kala goynayo ma sacbin karin dalkii waajib baa ka saaraa inay daafacaan midnimada iyo nabadgelyada qaranka waya waxaan rabaa inaan su'aalka weydiiyo waxa tiri Soomaali kama xisaabtamin arintii ka dhacday ee wqooyiga hadii aysan Soomaali ka xisaabtamin Jalaal Maxamed Cali Samatarna dadka qaar waxay leeyihiin hadii uusan waxba isku ogeyn maxaa ku jaban in uu maxkamadda sare ee Mareykanka iyo maxkamadaha Mareykanka oo dhanba ku ogolaado in dacwadan la dhageysto oo hadii cadeymo lagu waayo uu isagu ishubay inuusan wax dhibaato geysan halkaas dambi la'aan tahay lagu yiraahdo oo dacwadii halka ku dhamaato hadii kalena lala xisaabtamo maxaa ku jaban taa waxa weeye sharci ahaan markaan fiirino sananka generale Maxamed Cali Samatar haddii la leeyahay mas-uul wuxuu ka yahay human rights violation ka dhacay waqooyi asagii dowladdiisi sidoo maraa jira waxaa jira international institutions sida umsheegay human rights commission waxaa jira dahay
international court of justice maxkamada caalamiga ah ee dambiyada ha laakin individuals of sadah afar shan lix qof inay masuul kii ugu maxamed saad baa ka sarreeyay madaxweyne ku-xigeen buu ahaa maxamed saadna allah u naxariistay madaxweynu ahaa mas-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 
دعويس محكمة ليسه أو ولبا كان في أمريكا أنه بدر يا عمان يا دك إنك للدلاء يا صومال لولدنا يعلنا واجب عقماها ده هدي أتبقى أقش